musharax xildhibaan cabdirashiid caatee iyo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa munaasabad lagu taageerayo waxa lagu qabtay dalka jamhuuriyadda jabuuti waxaana halkaasi dadkii ka soo qayb galay ay ku bogaadiyeen sharaxa u sharaxan golaha wakiilada somaliland doorashooyinka fooda inagu soo haya dadkii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey doorashada uu tartamayo ee golaha wakiilada somaliland sidoo kalena ugu duceeyey in ilaahay ku asturo adiga xoolahaagii dadkaagii dadweynihii ka soo jeeday mutacallimiintaadii intii oo dhan way ku nool yihiin waxaanu malaynayaa inaad ku guulaysan doontid oo natiijo fara badan oo wanaagsan ku soo bixi doontid dhallinyar ahaanna waxaan ku leenahay hambal iyo hambal iyo alfa mara mabruuk bismillaahi raxmaani raxiim halkan horta waxaan ka halbalyeynayaa cabdirashiid oo ka sharaxan somaliland waxaan leeyahay kii ku guulaysta ilaahay ka dhigo kii dadkiisa dee wuxuu tarana ilaahay ka dhigo ilaahay haqana ha garansiiyo annagu haddaanu dadkii reer jabuuti nahay taageero weyn baad naga helaysaa insha allah khayr baanu kuu rajaynay hadduu ilaahay idhaaho deer halkaabaad ka sii wadi bacda salaanna waxaan hambalyo u dirayaa cabdirashiid maxamed daahir oo ka sharaxan somaliland annagoo reer jabuutiya waxaan taageero buuxda siinaynaa walaalkay cabdirashiid guulaysaan ku leenahay insha allah ilaahay kii halkaa ku guulaysta kaa dhiga ayaan leenahay rabbigaa kuu garab galo hawsha xilku uu wan yahay uu culus yahay rabbigaa kuu garab galo insha allahu tacaala hambalyana waan ku leenahay hore u soco waan ku garab joognaa maanta halkan waxaan u fadhinaa xaflad ballaadhan oo aada u ballaadhan oon wiilkayaga cabdirashiid aan ku soo dhoweynayno oo ka sharaxan yahay golaha baarlamaanka somaliland haddii aan nahay qoomiyaddii uu ka soo jeeday waxaan siinay taageero buuxda umanu kala hadhin insha allahu tacaala hawshaana uu ka soo bixi doonaa waa nin magac iyo maamuusba leh waa nin aan ku kalsoonnahay dhammaanteeba hoos iyo guud markaanu eegnay annagoo weliba ah qoomiyaddii uu ka soo jeeday wiilkaasi cabdirashiid xildhibaanka somaliland ka sharaxan taageero buuxda ayaanu siinay kombanigana insha allahu tacaala qeyb libaax ayaanu ka qaadan doonaa garab iyo gaashaanba waan la garab joognaa waan hubnaayo uu ka soo bixi doonaa insha allahu tacaala waan u ducayna insha allah habeenkan caawa waxaan u fadhinaa xafladan ballaaran aan iskugu nimidnay annagoo ku taageeraynaa walaalkeen cabdirashiid maxamuud oo ka sharaxan golaha xildhibaanada somaliland haddaan reer jabuuti nahay kalsooni buuxdana waan ku qabnaa waana soo dhoweynaynaa insha allaahu waananu duceynaynaa insha allaahu waxaan leenahay hiiliyo hoob waan kula garab taaganahay insha allaahu insha allah guuleysaan ku leenahay guuleyso halkan waxaan joognaa inaan taageerno ambaan hambalyeyno xildhibaankeena cabdirashiid maxamed caateeye oo caan ho la wada garanayo nagana soo jeedo ehelkiisi qarbisi nahay aan u dooranayn muxuu ahaay maanta u garanayna inuu noqdo dibiteega anba xildhibaanka nooga soo jeeda gobolkayaga noo matelaya dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay caateeyo oo u sharxan doorashada golaha wakiilada somaliland ee fooda inagu soo haysa yaro jeclaa in laba arrimood aan yaro taabto aada u muhiima kursigan xildhibaannimada badarxaan loolan dheer baa dee loo soo maro odayaal baa jiray haddana bah odayaalaa sii jiray badarxaanoo guud in la dhex geeyaaba haddana jirtay intaasoo jaranjaro markaan kasoo gudubnay tii haweenkaa ku xigtay tan dhallinyartii haddana haweenkaa kusii xigtay howlo badanoo kalena waa qabyo weli oo dee way harsay run ahaantii laakiin see wadaday socotaa wadadii guusha insha allah waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha beesha oonaan marnaba ka maarmi karin la-aantoodna aanaan waxba noqon karin waa in nin bilaa mustanbeedi meel ma gaari karo aada bay odayaashu u mahadsan yihiin awaamiirtoodiiun bande ku shaqaynana iyaga haddaynaan garab ka heli lahayn meel meelnaan gaadhnayn run ahaantii mana odhan karno nama matalaan oo waa kuwiina matalayey ee xaqa u lahaa inay dhahdaan cabdirashiidu maanta kumana garanay joog
iyo wana ku qaran markaa waan ku qaran haday noqoto waxaan qoon samayn jiray jirooyinka kala dheeraa kale inaan marna insha Allah kuwana diyaar baan wahay inta kraankayga ina socdo nin aan aad mahmahiisa u jecelahay oo rajibtiya wax ugu dhaado kaba ka waaweyn iyo turka boola dhaxsada waxaad keliisa qaar ku jecel waxaad keliisa qaar ku naab waxaad keliisa qaar si kale wax u wada inta laakiin waa tolki nin lama oran karo tolki ma waa Cabdi Rashiid afkiisa kagama saari karno run ahaantii shir baa jiray hargeysa lagu qabtay shalay toole shirka ma jecli inaan sii falanqeeyo oon sii dhex galgalo way jiraan dad kasoo horjeesan kara mabda'a iyo rabitaankayga iyo rabitaanka beesha oo dhanba dad kasoo horjeesan kara way dhici karaan laakiin waan kula afkaar duwanahay in la kala ku taar duwanaadana waa nolosha ku xiran waxaan taa Soomaaliland aan oran lahaa nimanka ay odayaasha reer Jabuuti dadka reer Jabuuti nabo matalaan war reer Jabuuti la'aantood waxay noqon karaan jiriba waayo waxaan hargeysa ku joognaa waa qoysas kooban deegaankeenii quwaddeen waa ay taale run ahaanti waa la dareemi karaa ayadoo waa quwad tirsan maanta sida Jabuuti u tirsan tahay ayuu deegaanku u tirsan yahay laakiin inta hargeysa joogtaa waxaan nahay minority talada reerkana waxaan ku nahay qayb laakiin ma lihiin go'aan goynta waan goynta odayaal baas kale run ahaantii odayaasha sanan ku ixtiraamana tala kastii soo gooyaan waliba diyaar baan unahay inaan qaadano tala kastii soo gooyaanba abaha qadhaadhaata ambaha macanaad tug kastii igu soo go'aamiyaan raalli baan anigu ahay ku ahay musharaxaan iduguna kulay taas baad igu garab taagantii ma flyer run ahaantii oo waxaynu dheernahay amba aynu daabsannahay odayaasha ma jiro waxaan marna way ilaawayn taageerida iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta balaaran aad isameysan imika iyo hore iyo hore si horeysa waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Axmed aad baad maasiin tolkayntii xafladan soo abaabushina aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waa abaalna idii insha Allah aad